ragii yaro dhalinyaro dhaxal ku yimid ba meesha ka buuxa marka waxaan leeyahay saleeban meesha uu gabay haday noqoto 10 bilood ee siyaasadda iyo buuq dalka ka jiray wax ali ala wax ku darsaday ma jirto inuu sii horiyada hawsha mooyane imma kana gobolka sool de wuxuu ha ragii runtii wax ka qaban lahaa golaha guurtidu gobolka sool de Soomaaliland buu ka mid yahay xuduudda iyo qabiilkana waxa weyn xuduudda ayaa weyn waxaan leeyahay marka gobolka sool waa Soomaaliland cid kasto oo gobolka sool ee kacsan amba garaad ha noqoto amba shacabi ha noqoto war Soomaaliland baynu wada fulan baan leenahay Soomaaliland waxa u baahan tahay cadaalad runtii wax kasto idii soo gaaray waan ka xunnahay dhimashadii hore ugu dhacday gobolka uga dhacday dhibaatooyinkii ka dhacay gudoomiyaha gobolka Marooda Jeex ee xisbiga mucaaradka oo cid oo qayb ka mid ah warfidiyanka maanta magaalada Hargeysa kula hadlay ayaa ka hadlay arinta ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeeray gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland oo ay maanta warbaahintu wax ka weydiisay shirka qaar ka mid ah garaadada gobolka Sool uga socda ugu dambeyntina gudoomiyuhu waxa uu shacabweynaha gobolka Marooda Jeex ku dhaqan uga mahadceliyay sidii kartida lahayd ee uga qayb qaateen isdiiwaangelinta saleeban de waxa weeyaan golaha guurtidu waa halkii dalka runtii marka la eego marjici loo noqon jiray buu ahaan jiray golaha guurtidana raggii joogi jiray de Ibraahin Sheekh Madar iyo Haaji Cabdi Waraabe iyo Nuur raggii de noocaasi joogi jiray de waa la garanayaa ee qiimaha badnaa ee runtooda in runta inta badan ay de wada dhimatay oo marka laga hadlayo raggaasi de dalka ilaa 1990kii marxalada badan bay kala soo talaabsadeen marka raggaasina Allah uu naxariisto laakiin maanta ragga jooga kolay rag yaro dhalinyaro dhaxal ku yimid ba meesha ka buuxa marka waxaan leeyahay saleeban meesha uu gabay haday noqoto 10 bilood ee siyaasadda iyo buuq dalka ka jiray wax ali ala wax ku darsaday ma jirto inuu sii horiyada hawsha mooyane imma kana gobolka Sool de wuxuu ha ragii runtii wax ka qaban lahaa golaha guurtidu intuu wafdi uu hoggaaminaya baxo wax ka qaban lahaa marka saleeban halka uu ku fail garoobay waxaan leeyahay marka saleeban de sidan uu shaqeynaya waa si qalad ah si qarannimo iyo dowladnimo iyo dal la jecelaa uu ku jirto uma shaqeynaya waxaan anuu rajayn lahaa oo jeclaan lahaa in golaha la kala diro golahaasi aanbaha ku yimaada xulis ama doorashada ku yimaade shantaas sano umada ma hortaagnaan karaan marka golahaasi kaanintiisu uu gabay wuxuu ku hadlayna doo waadi ka hadee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cid kasto oo dalkan daneeyaysa ay la yaabeen wuxuu saleeban ku hadlayo iyadoo 10 bilood leysa isto buuq jiro oo xeerkii golaha baarlamaanka soo baaskareeyay hor yaalo ayuu inta xeerkiina kartoonka soo riday oo soo tuuray golihiina fasaxay 2 bilood bad cagaha soo galiyay yiri waxaas mas'uuliyad ma haban leeyahay saleeban oo way ka hoostay gobolka Soolna ragii loo dir lahaa baa tahay runtii ma shaqeyn kartaan hadaad sidan ba tihiin marka waxa qurux badan lahayn ba in golaha la kala diro runtii iyadoo buuqa siyaasadeed markii horeba ka taagayay ayaa xaalad adag oo dalka ka dhacdayna ay jirtaayo gobolka Sool runtii ka soo cusboonaatay oo imaka bishii ugu dambeysay gobolkaasi runtii xaaladiisu kacsan tahay xukuumadda waan ku dhaliilnay hore waan ugu sheegnay waan ku dhaliilnay sida ay gobolka u maamushay amba nabadgelyadiisa amba ha noqoto arrimaha xukuumaddu ay gobolka ka waday wixii ala wixii halka ka yimid xukuumadda dhaliishaas kale marka inta laga yimaado runtii maanta canaan iyo mataalo iyo maxaa xukuumadu waxaanu qaban weyday maanta xaaladda taagan waxa u baahan tahay xaalada wax laga qabto gobolka Sool de Soomaaliland buu ka mid yahay xuduudda iyo qabiilkana waxa weyn xuduudda ayaa weyn waxaan leeyahay marka gobolka Sool waa Soomaaliland cid kasto oo gobolka Sool ee kacsan amba garaad ha noqoto amba shacabi ha noqoto war Soomaaliland baynu wada fulan baan leenahay Soomaaliland waxa u baahan tahay cadaalad uma baahna in maanta loo kala abtiriyo cadaaladda u baahan tahay waxa weeyaan xukuumad gobol kastaba xuquuq wuxuu leeyahay runtii u qabata ayuu u baahan yahay dalkani siday u maamushay iyo dhibaatooyinkii hore ka dhacay xukuumadu sameysay runtii mudaharaadka xitaa sameeyeen shacabiga reer Sool Hargeysa iyo Burca iyo Ciirgaab oo ka dhacay dhimashada timiyo xukuumadu sameysay haddana de Soomaaliland runtii shacabiga ay ku dhaceen dhimashada iyo dhaawacu iyagoo waliba doorasho doon ahaa
ده انت ميل فريستان ميرون سومالين بان كبحيناي وحاويان سومالين وحاو باهانتا هاي انان دولد نمديسا يو دالكا اينو بدبادينو او اينو الالينو قرن نمديسا لكن وحا حكومة دا هده حماتي دي حكومة كلاونا اكسن بين كو بدل ان شاء الله دي لهاي راهضو مركا وحان لايه قرادد هالكا كو شرايانا كل الشركة ودمانتو بلامي وحان اللايه هاي عقلو هاشاقايو نبادو هاشاقايسو runtii wax kasto idii soo gaaray waan ka xunnahay dhimashadii hore ugu dhacday gobolka uga dhacday dhibaatooyinkii ka dhacay ruuhaantii shacabiga Soomaaliyeed oo dhamaantood ka wada xun yihiin mana cid shacabiga Soomaaliyeed kamida inay dhibaato ku dhacdo cidina ma ogola duwan gelintii xulay way noo soo dhamaatay 26kii bisha ayay noo soo dhamaatay si fiican baanay noo soo dhamaatay cid kasto ka qayb gashay hawsha duwan gelinta commissionku si fiican uga shaqeeyeen raahantii aad baan uga mahadcelinaynaa xisbiga cadaalada iyo daryeelka sidii fiicneyd uga shaqeeyay iyo dhalinyartii ka shaqeysay xisbiga iyo gudoomiyashii degmooyinka runtii dadka soo gurayay duwan gelinayay runtii aad baan uga mahadcelinayaa iyagana waxa jira dhalinyaro kale oo iyaguna ururo oo runahaanti iyaguna ka shaqeynaya hawsha oo iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa iyo cid kasto hawsha ka qayb qaadatay diiwaangelintii way noo dhamaatay marka kulli waxay noo xigeen inaan kaarkii qaadano insha Allahu ta'ala doorashada aan ku gali lahayn commissionkuna doorashada isaga caymi doona insha Allah doorashadii madaxtooyadun baana dalkan ka dhacaysa hadii Ilaahay iraahdo doorashada madaxtooyaduna dalkan dambay maanta u tahay shacabiga Soomaaliland isbeddel baa u baahan yihiin isbeddelkaasina dad wuxuu ku iman karaa inay doorasho dhacdo xukuumaduna ogolaato inay doorashadii madaxtooyada ay runtii aqbasho iyadu awood uma laha inay cayinta xiliga commissionka ayaa awooda iska leh laakiin inay aqbalaan doorashada madaxtooyada oo dhuntay u fadhiday dhunta u dhaafto ayaanu yagana rajaynaa insha Allah Maxamed Axmed Cabdullaahi Maxamed Xudeyfi wararka laanta afka Soomaaliya telefishanka CBA Hargeysa Wow asbuuki suuf yaa saaxiib wadkeeshi samaa ma sha Allah saaxiib maxaa ku shubtay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa